hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa gargaar bini'aadannimo waxay u daabushay deegaanada gobolka Gedo, kuwaasi oo ay saameyn ku yeesheen abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Gargaarka maanta hay'addu ay u daabushay gobolka Gedo ayaa ah qaybtii ugu horreysay gargaar bini'aadannimo oo dowladda Shiinaha dhowaan ay ku wareejisay hay'adda. Gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macallin ayaa isagu waxa uu horkacayay gargaarkaasi oo diyaaradii ay ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyaga oo ku sii jeeda degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana qayb ka ahaa agaasimaha wasaaradda gargaarka ee maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macallin oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ayaa isagu waxa uu faahfaahin ka bixiyay gargaarka bini'aadannimo oo ay u qaadeen gobolka Gedo. Runtii waxaan rabnaa oon maanta wadnaa raashin gargaara oo ay noogu deeqeen walaalahayna Jayna, oo aan rabno inaan halkaasi kaga bilowno. Raashinkan wuxuu gaari doonaa gobollada oo dhan, khaasatan gobolladii runtii uusan raashinkii hore ee Imaaraadka uusan gaarin, oo sida Jubbaland iyo Puntland, Somaliland, Galmudug, intaas u badnaanaya. Koonfur galbeediidana waa heli doontaa iyo gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle, laakiin maadaama ay raashimadii horentood ay u badnaayeen waxayna waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo runtii ummadda Soomaaliyeed oo runtii garab istaagtay xilli adag. Xilligiina la magacaabay waxay xaaladdu malaysaa xaalad xun oo runtii meelaha qaarkood majaaca laga baqayay. Waxaa Ilaahay mahadiisa 40 maalmood iyo 40 iyo xoogaa maalmood ka bacdi oo aan magacaabannahay in aysan xaaladdii la dhahayay majaaco ay meesha ka baxayso, laakiin aan weli ku daba jirno inaan dadkayna u kaalmayno. Dhinaca kale, gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa waxa uu sheegay in laga cabsi qabo in dabaylo xooggan ay ku dhuftaan qaar ka mid a deegaanada dhaca xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Puntland. Waxaan kaloon rabnaa inaan idiin sheegno in roobabku laftigooda ay keeneen daadad runtii oo hadda laga sheegayo dabaylo ba'an ay jiraan oo dhinaca bari iyo runtii waqooyiga ugu badan. Waxaan rabnaa insha allahu tacaala, haddii ilaahay yiraahdo, in daadadkaasi iyo iida laftikeeda laga digtoonaado. Xaalada waxaa jira runtii oo maalmaha soo socda dabaylo lagu sheegayo. Waxaan ilaahay ka rajaynayaa dhibka alla naga haayo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay sideedii isu garab istaagto. Waxay hay'addu laftikeeda ku howlan tahay inay ummadda uga digto dabaylahaas iyo xaaladaas cimilada hoos jiro inay uga digto. Maxamuud Macallin, gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka, ayaa sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyay dhaawacyo dhowaan uu sheegay in loo qaadi doono waddanka Qatar, iyada oo dowladda Qatar ay soo diri doonto diyaarad gaar ah oo lagu daabuli doono dhaawacyadaasi. Waxaa karantoodan hay'addu ay ku mashquulsan tahay maadaama dalka uu dagaalo ku jiro oo uu rafaad ku jiro, in ay mataqaanaa u kaalmayso oo ay qaado dhaawacyadii iyo ka soo daabusho meelihii dhaawacyadu ay yaaleen, oo sidii Beledweyne, Maxaas. Haddana waxaan ka codsanay dowladda walaalahayna Qatar inayna kaalmayso, waxayna noo soo diraysaa diyaarad ambalaasa oo lagu qaadi doono dhaawacyadii ugu horreeyey oo 16 qofooda. Agaasimaha wasaaradda gargaarka ee maamulka Jubbaland oo isna shirkaasi jaraa'id ka hadlay kahor inta aysan u ambabixin gobolka Gedo ayaa waxa uu kaga mahadceliyey hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka kaalinta ay ka qaadanayso ugurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen, isagoo tilmaamay in gargaarka bini'aadannimo ee loo qaaday gobolka Gedo la gaarsiin doono dadka abaaruhu ay saameeyeen. Runtii gargaarku maanta ma bilaabin, horu u socday. Tan hadda waa deeq nooga timid dowladda China. Aan ku daafurayno degmada Doolow, waxay gaari doontaa degmooyin badan oo ay ka mid tahay Baardheere, Badhaadhe iyo degmooyin kaleba. Oo adiga Jubbaland waxaa looga talagalay taqriiban 150 tan inay ka gaarto caawimaadan China ka timid. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa dowladda federaalka. Ugu dambeyn, gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa waxa uu shaac ka qaaday in gargaarka bini'aadannimo ee ka yimid dalka Shiinaha ee lagu wareejiyay hay'addooda ay gaarsiin doonaan deegaanada maamulada Jubbaland, Puntland iyo deegaanada maamul goboleedyada dalka, isagoo uu tilmaamay in gargaarkan bini'aadannimo uu qayb ka yahay gurmadka loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Zakariya Axmed, Muuse TV, Shabelle, Muqdisho.